maanta 19 Julaay 2022 abaar 19 subaxnimo ayaa qoliyaha argagixisada ahaa ee hore u caadistay dhaadinta diiga iyo nafta maalka ummada Soomaaliyeed waxay qarax ay ka soo xireen baabuur ee ku soo rareen la beegteen taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ee qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo marayay wadada ka leexatay isgoyska Banaadir ee aadda Istaal Madiino ilaa Filabeydhab xageeda ee meeshaan hadda taaganahay ujeedka argagixisadu wuxuu ahaa inay banaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayay qaraxa argagixisadu ay la beegsatay ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday walow iyo jiray khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya wadada khasaare wuxuu ku sugan yahay khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa khasaaraha ayaa isugu jiray dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argagixisadu ay soo maleegeen walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato a gaarin ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo laakiin uu jiro khasaare dad shacab soo gaaray inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa 4 dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa 9 qof oo ah u badan dadkii goobta marayay mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u bandhaysateen naftii maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed dee mar aan ilaahay haduu yiraahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doonaa waa laidinkula xisaabtami doonaa mana qalqal gelin doonto mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayay in argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda horena ma ahan markii koowaad isaan oo kale dad baadisadaan laakiin argagixisadu waxay intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro inay hadba qof gaadaan moogiyi marka waxaan u sheegaynaa in aysan qaraxyada ay soo maleegaan iyo shirqoollada ay maleegaan aysan hor istaagi doonin hor istaagina karin howlaha ummadda loo hayo adeega ummadda loo hayo abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus qoonmaal islaam e-fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af soomaaliya islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber